mahadsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaanba ku soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaani bulsha tv idin ka imanaya studiyihiisa magaalada hargeysa qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda duulista iyo hawada iyo shirkadii waday hawsha dib u dhiska madaarka magaalada hargeysa ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay bilaabantay hawshii dib u dhiska madaarka magaalada hargeysa komishanka xuquuqa insaanka soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigii lagula kacay maayirkii hore ee magaalada lascaanood ururka qareennada haweenka soomaaliland ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii madaxweynaha dalka siriya bashaar al asad ayaa ra-iisul wasaare cusub u magacaabay wasiirkii hore ee caafimaadka ee dalkaasi daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warkaha aatanna isagii oo faahfaahsan wasaaradda duulista iyo hawada iyo shirkadda wadee hawsha dib u dhiska madaarka magaalada hargeysa ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay bilaabantay hawshii dib u dhiska madaarka magaalada hargeysa waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya saleebaan cabdi cali kalshaale madaxa mashruuca dib u dhiska madaarka hargeysa ee shirkadda china home group oo ugu horeyn ka hadlay amase sharaxaad ka bixiyey qaabka uu ku bilowday dhismaha madaarkaasi iyo guud ahaanba qalabka uga yimid dabadda ee ay ku dhisayaan madaarkaasi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa imika qalabkii oo dhan waanu keenay airbotka madaarka shaqaalahaygii oo dhan way yimaadeen somaliland dhexdeeda waxayna joogaan saytkii ku sugayaan hadda way ka shaqaynayaan qalabka waxyaabo badan oo loo baahnaa in installation lagu sameeyo oo la rakibo hadda waanu wadnaa qaybna waanu dhammaynay机场的跑道的基层的修复工作也正在进行我们现在已经全面开工我们将以最快的速度最好的质量给索马里兰政府及索马里兰人民一个满意的答卷runway-ga markay noqoto iminka gabi ahaanba waanu bilownay shaqada wayna socotaa waxaana socda in la jaro meelihii loogu talagalay in la jaro marka waxaan ugu ballan qaadayaa una rajaynayaa dadka reer somaliland inaannu siin doono project successful ah dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada somaliland axmed dalal faarax oo ka hadlay shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabtay mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa madaarka hargeysa iyo madaxda wasaaradda duulista iyo hawada ayaa xugwaran buuxa ka bixiyey habka iyo hannaanka uu u socdo dabudhiska madaarkaasi lagu samaynayo iyo wakhtiga ugu habboon ee la dhammaystiri karo madaarkaasi la dhammaystiri doono waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan maanta halkan iskuukiin yeednay qolada warbaahinta inaanu si kooban oo cilmiyaysan idiin siino habsame u socodkii shaqada marka waxaan idiin sheegaynaa in maanta bishu waxa weeyaan waa toban waa sagaal weeyaan inay noqon doonana warbixintani mid joogto ah oo kolba halkay marayso labadii wiilba aan mar bixinno dadweynaha siino hawshu siday u socoto dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay hawshaasi gacan fiican ku jirto dhammaystirmi doonto kuna furmi doono madaarku waqtigii aan ugu talagalay dhinaca kale injineer arse gupta oo ah isagu ninka ka madaxda ah shirkadda dhisaysa madaarkani simada hargeysa ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay u soo martay shirkadooda uu diyaargarowga dib u dhiska madaarka hargeysa waxaanu sheegay in ay hadda gaadhay xilligii la dhammaystiri lahaa madaarkaasi isaga oo dhinaca kalela sheegay inay muhiimadda koowaad siinayaan dhismaha madaarkani u noqon lahaa mid ka qayb qaata laba mashruuc oo kale ah shaqa abuuris loo sameeyo qayb ka mida bulshada gaar ahaana dadka aqoonta leh ee reer somaliland iyo in la helo dhismo taya leh oo uu yeesho madaarku rankia jahayd oo isaguna ah madaxa shirkadda marco oo dalka kuweyt laga leeyahay islamarkaana iyadoo ah shirkadda dabagalka ku samaynaysa dhammaystirka mashruucan lagu dhisayo madaarada somaliland ee ay somaliland ku caawiyeen dalka kuweyt ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaanu xusay oo uu sheegay in mashruuca lagu dhisayo madaarka somaliland ee caasimadda hargeysa uu noqonayo mid looga faa'iidaysto mustaqbalka islamarkaana loo baahan yahay in la tayeeyo
guud ahaan ba dhismaha iyo wax ka bedelka lagu sameeyo kagada ay diyaaraduhu ka hadaan ee caasimadda Hargeysa mar uu ka hadlayay dhinaca shaqo abuurista iyo waxa uu mashruucan ay ku soo kordhinayo waxa uu sheegay oo uu kula taliyay mas'uuliyiinta shirkadda dhismaha madaarka gaar ahaan kagada diyaaraduhu ka hadaan ee runwayga inay ka shaqeeyaan dadka aqoonta iyo waayaragnimada leh gaar ahaan dadka ka soo qarantabiyay jaamacadaha gudaha Soomaaliland iyo guud ahaan dadka aqoonta u leh shaqadani muhiimad gaar ah ay siiyaan sidii ay qaybtooda uga siin lahaayeen hawshaasi madaarka caasimadda Hargeysa ayaa la bilaabay oo si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliland bishii May u dhagax dhigay asaate ilaa iyo waqtigaasi waxa jiray diyaar garow ballaaran ay ugu jirtay shirkadda dhisaysa sidii ay u kansan lahayd guud ahaan qalabka lagu dhisayo oo xilligaasi aan dalka oolin iyadoo qalabka lagu dhisayo madaarku uu meel kala duwan ka soo degay isla markaana duruufo kala duwan oo dhinaca soo qaadista ah ay ka hor yimaadeen Salaaban Cabdi Cali Bulsho TV Hargeysa hay'adda al-hadaaya oo kaashanaysa hay'adda Amud Foundation ayaa raashin u qaybisay barakacayaasha ku nool gargaara ee degmada Luhaya waxa warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray wariye Mursal Cilmi Umar hay'adda Amud Foundation ayaa gaarsiisay dad barakacayaal ah oo gaaraya 700 qoys oo ku nool deegaanka gargaara ee degmada Luhaya raashin mucaawimo ah raashin kani oo ay soo bixisay hay'adda Al-Hidaaya ayaa gabi ahaanba ahaa bariis barakacayaasha ka faa'iideystay raashin kani oo ay ka muuqato diifta iyo dhibaatada ay ku reebtay abaartani ayaa mahadceliyay hay'adda Al-Hidaaya ee soo bixisay raashinkan isla markaasina ay fulinaysay hay'adda Amud Foundation iyo koodanka kalena sheegay inay wali abaartii ka jirto deegaanadan una baahan yihiin mucaawimo kale oo la soo gaarsiiyo sidaa awgeed ilaa hal sano ururka Amud Foundation dadaalkiisu hay'adaha kale wax badan buu dheeriyay tani oo ah hidaayo oo iyaguna noo soo wariyay Amud Foundation waxaan ka codsanaynaa wixii kale ee abaal inay dibna noo soo eegaan looguna soo dadaa dadka barakaca ee walaalahooda Islaamka iyagana waxaan uga barahay inaa dambi dhaaf iyo maqfuro iyo inuu Ilaahay siiyo naxariis wixii hawlay walaalna inuu Ilaahay la qabto xaaladdan ii abaareed waxa weeyaan walaalayaal waxa yaqaan wax looma sheegay inigu waa wadarkaysiin annana waan joognaa oo dhibaateedu way naga soo badan tahay maxay ilaa shan sanadood inta u yartahay abaarta booxmadeedu nahaysataa ari iyo geel baan anagu xoolaha iyo u haayeen minba inay u tahayba magaalana waxba kuma aanan lahaan jirin wax iyaga u baa noo magaalo ahaa wixii abaartaaba gabsiisay ka dabadeed bishay inaan joogno bisheedii wax bili aan keeno Soomaali laarayno keento iyo dawladdi iyo wadanka wax ilaahay dadka noo soo diray un baan cunayo aan baahna deeqaan aan baahna gabaana ku urquumana wax karo adduunyada aan siisana ma jirto wixii nooli waa wax hawshoodu un la wado wixii kalena way socdaan tan yar oo kuma gaabnay bucudadaas oo dhan waqooyi way qabtaa abaartu waad ogtihiin inay waad la sakatay horta waad mahadsan tihiin halka horena waa la naquudiyo ilaahay ka jirtaa isii imika iyo haatana waan u baahanahay da wixii lanagu soo taakulaynay waxaan oo yimiday maanta deeq ay noo soo dirtay ururka Hidaaya la yidhaahdo iyadoo ay noo soo mariyeen Amud Foundation oo in badan baa ka shaqayn jiray goobtan waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa oo na koobi karin ayaan ugu mahadnaqaynaa iyaga oo maxaan ku yidhaahdaa deeqdaasi xilli ku munaasiba oo weliba Ramadaan loo keenay ayaan u mahadnaqaynaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka hawaaliyo magacaygu yahay maxamed dambeyl kamid ah dadka halkan degan ee barakacayaasha waxaan ku mahadinaynaa ururkan Al-Hidaayo oy maanta noogu horeyso oo deeqdani u noo keenay noo soo mariyay Amud Foundation mahad baanu naqaynaa mahad waxaan ugu mahadinaynaa iyahayna ha ka abaal marin annagana deeqdii ugu horeysay ee Al-Hidaayo aynu soo gaarsiiso weeyaan Amud Foundation way noo soo mariyeen hay'adda Amud Foundation oo gelin iyo gelin ba nala shaqaynaysay oo gelin iyo gelin ba deeqda noo keenaysay Al-Hidaayana maanta ayaa noo kuwa deeqda ay noo soo marisay Amud Foundation ilaahay baan ugu mahadinaynaa kuwa noo soo diray ee Al-Hidaayana waan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Al-Hidaayo maanta ay noogu horreyso hay'adda ay noo keenaysay
keentay deeqa inoo keentay oo ka kooban bariis meesha ay soo deeqdeen ay tahay gargaar bari aad iyo aad baan dadkuna waa dad barakacyaal waa dad aad iyo aad baa hibooyinkajir baynu gaadhay aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa iyadoo noo soo marisay Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isku soo wada duubo hay-adda Al-Hidaaya oo kaashanaysa Amul Foundation ayaa ah markii ugu horreysay ee ay deegaanadan ka qaybiso raashin deegaanka gargaara oo ka mid ah deegaanada ay abaarta dheeri sida ba'an u saameysay ayaad moodaa mid aan wax isbeddel ahay ka muuqan iyadoo xoolihii yaraa ee ay dadku dhaqanayeen abaartu idlaysay waxaabad mararka qaar arkaysaa qoysas dhan oo dhisan oo wax adduuna haysta dhowr neef musal cilmi bulshatiidi boorama beeraleyda ku nool degmada u dhow dooxada qabri bayaax ayaa sheegay in ay daad uu keenay dooxadaasi uu waxyeelo u geystay beerahoodii iyagoo ka codsanaya wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale ee caalamiga in ay wax ka qabtaan waxaa warkani mar labaad faahfaahintiisa inoo haya mursal cilmi cumar deegaanada buuraleyda ee gobollada awdal iyo salal oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay abaar dheer oo aan dhammaad lahayn ayaa iminka deegaanadan qaar roobab wanaagsan helay oo xoolihii iyo dadkuba kasoo kabanayeen abaartii muddo haysatay beeraleyda wax ka beerata dooxa qabri bayaax ee mara buuraleyda gobollada awdal iyo salal ayaa ka cabanaya daadad uu keenay dooxani oo qaaday beerihii curdinka ahaa ee ay beerteen daadkan oo aan la kulanay xilli ay ku guda jireen hawl maalmeedkooda ayaa noo sheegay inuu daadku ka qaaday qalabkii ay ku shaqaynayeen mishiinadii lagu waraabinayay beertana uu waxyeelo ba'an soo gaadhsiiyey waxa kale oo ay ka codsadeen beeraleydani wasaaradda beeraha iyo hay-adaha caalamiga ah in wax laga qabto daadadkan khasaaraha gaadhsiiyey beerahooda deegaanada buuraleyda ayaa xilligan oo kale marka uu roobku da'o noqdaa meelaha ugu halista badan ee ay daadadku waxyeelayaan waxa kale oo daadadkan walaac ka muujinaya baabuurta u kala goosta jabuuti iyo somaliland kuwaasi oo halis ugu jira xilligan dooxyada waaweyn inkastoo ilaa hadda aynan jirin wax dhibaato ah oo soo gaadhay baabuurtan haddana waxaa la xasuustaa baabuur badan oo ula tegay daadku oo dad badani ku dhinteen mursal cilmi bulsha tv magaalada boorama daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warwixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay habeenkan caawa warkan warka xiga intaan ku kulbi doono aniga iyo asxaabtiiga la qayb qaadatay tabinta warkaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu